waxaan soo gaaray dalka talyaaniga dabyaaqadii 2013 anigoo ka soo kacay timaha iyo dalka Libya. Soo gaaristeeda dalka talyaaniga si nabad ah kadib waxa suurta gashay in laga qaado farihii dalka talyaaniga oo ah in aan ku noolaado dalka talyaaniga. Ku noolaashii dalka talyaaniga bil kadib waxa ay saameeyeen nolol aad u cakiran oo ah in aan ii saamaxayn in aan ku noolaado dalka. Xiriir badan oo aan la sameeyay raggii asxaabta ay Soomaalida iga soo horreysay kadib waxay ii sheegeen in faraha laga qaaday ay ii saamixi doonay in aan ku noolaado dal kale. Waxaan la kulmay mid ka mid a muwaadiniinta u dhalatay dalka talyaaniga oo ii siiyey tala ah in aan maadaama aan ahay ruux yar aan ku noolaan karin dalka talyaaniga fursado fara badanna iga bannaan yihiin dalalka kale ee Yurub. Waxaan go'aansaday in aan soo aado dalkan Jarmalka ah. Imaatinkayga dalkan Jarmalka ah bil kadib waxa i saameeyey nolol cakiran oo ah farihii lagaga soo qaaday dalka talyaaniga ah. Kadib waxaan abuurnay urur qaxootiya oo ay ka mid noqdeen dalal kala duwan oo ku nool dalkani ama eriyada aan ku noolnahay, taa oo kaliftay in aan sameyno mudaaharaadyo fara badan si aan u muujino dhibka naga haysta farihii nagala soo qaaday dalkii aan ka nimid. Ugu dambeyntii 4 sano kadib waxaan ku guuleystay inaan helo deganaansho aan ku noolaado dalkani. Gabagabadii gunaanudkii waxaan leeyahay qof walba oo dhegaysta codkaygan ha quusan hana ka quusan nolosha, muuji dadaal fara badan si aad ku gaartid guusha nolosha iyo waxaad hiigsanaysid.